ra'iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda federaalka soomaaliya mahdi maxamed guuleed qadar iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa maanta si rasmi u daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee sanad dugsiyeedka 2022-2023 oo ay sanadkan gelayaan arday gaaraysa 42,000 arday. Mahdi guuleed ayaa ardayda dugsiyada sare ee maanta u fariisanaya imtixaanka shahaadiga u rajeeyey inuu guul ugu soo dhammaaday imtixaanka, waxaana sidoo kale imtixaankan uu ka bilowday maamulada Jubbaland, Galmudug, Kirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay hambalyo, maanta waxaa inoo suurto gashay Ilaahay idimkiisa inaan si rasmi ah u daahfurno imtixaanka dugsiga sare fasalka 12-aad ama Form 4 hadba sida loo yaqaan. Ardayda dugsiyada ee soo dadaashay oo sanadkan fasalkoodii 12-aad imtixaankoodii u fariisanaysa sanad dugsiyeedka 2020-2021, waxaa muuqata run ahaantii kal hore waa ku daahfurnay halkan isla iskuulkan sanadkii kasii horreysay 15 May baan ku daahfurnay. Markaad eegtid 2017 ilaa hadda, sanad walba waxaa soo kordhaya ardayda fasalka 12-aad imtixaanka u fariisanaysa. Imtixaanka u fariisanaysana waxaan u hambalyeynaynaa guul, baan u rajaynayaa, waa u hambalyeynayaa waalidiintii kusoo tacabtay ee kusoo dadaashayna guul baan leeyahay. Hambalyo xilli adag oo koronaha 2020-2021 ay ina daashadeen oo dunida oo dhan ay aafeeyeen, ayaa haddana waalidiintu ku dadaaleen, iskuullada iyo dugsiyada maamulkooda iyo macalimiintu ku dadaaleen, wasaaradda waxbarashada iyo dowladda iyo gobolka dhammaantoodna ay ku dadaaleen. Waxaan leeyahay waa guul. Hambalyo, si rasmi ah ayuu noogu daahfurmay imtixaanku. Sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya injineer Cabdullaahi Abuukar Xaaji ayaa sheegay in imtixaanka dugsiyada sare ee maanta ka bilowday dalka lagu geli doono 121 goobood marka laga soo bilaabo magaalada Gaalkacyo ayna u fariisanayaan 42,000 arday. Maanta farxad noo ah inaan daahfurno ama aan bilaabno imtixaankii fasalkii 12-aad ee ardayda dugsiyada sare wadanka oo idil. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay kadib sanad waxbarasho ah oo aad loo soo dadaalay, maanta inaan imtixaankaas ardayda ay gelayaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Imtixaanka waxaa lagu geli doonaa 121 goobood marka laga soo bilaabo magaalada Gaalkacyo ilaa Dhoobley ilaa Belada Xaawo. Waxaan u fadhiisan doontaa gobollada arday tiradooda lagu qiyaasay 3,143. Dowladda Puntland ayada hore ayay u qaaday imtixaankii oo 5,000 iyo dheeraad ayaa dugsiga sare u fadhiisatay. Waxaad dareemaysaan sanadba sanadka ka dambeeya in ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa ay kordhayaan. Waa Ilaahay mahadiis, mahadaasna waxaa iskale waalidiinta iyo shacabka Soomaaliyeed uu fahmay tacliinta qiimaha ay leedahay ardadoodan iskuulka u diray. Anaga wasaarad ahaan waxaan dadaal ugu jirnaa in la kordhiyo ardayda iskuulka aadaysa si wadanka tacliintiisa loo horumariyo tira ahaan iyo taya ahaanba, si aan ula tartamno wadamada geeska, wadamada bariga Afrika aan iskula naalno iyo caalamka intiisa kaleba. Wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sanad kasta qaada imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare iyadoo loo diyaariyey qaab waafaqsan nidaamka waxbarashada ee dalka. Ismaaciil Daahir Shiine, Shakal TV, Muqdisho.